Bismik Allahümme Rabbi, la ilahe illallah. Allah ya gafir az-zembi, la ilahe illallah. Ente ya kabil et-tevbi, la ilahe illallah. Aslih lana kulle karbin, ma leyse lana sivahu, Muhammedur Resuluhu. La ilahe illallah, la ma'bude illahu, Muhammedur Resuluhu. La ilahe illallah, la ma'bude illahu, محمد رسوله الله خالقنا لا إله إلا الله محمد نبينا لا إله إلا الله الإسلام ديننا لا إله إلا الله القرآن دستورنا نور للذى من موته محمد رسوله لا إله سؤال بالك ويدين دون الدين يهدي أدقرته وحدكو قوليسن دونتها la balmarin en magacaaga ayaad markaa hore ku bilaabaysaa en su'aashaan ku weydiinayo ayaa waxay ku leedahay seeg en sheeg nabi ciise alayhi salaam meesha uu ku asan yahay waayo ismaaciil darbe maxamuud waxa lay weydiiyey su'aashan iyadoo ah oo ah xaqii buu nabi ciise uu ka jawaabay su'aashaas sababtoo ah samada ayuun baa loo rafciyey laakiin maanu dhimaan markaa sidaa daraaddeesna wuxuu yidhi samada ayuu jiraa markaa wuxuu ku guulaystay su'aashii ugu horreysay buu furay ee barnaamijkan la yidhaahdo ee su'aalaha ramadaanta isla markaana hala gudoonsiin doonaa oonu halkan ku gudoonsiin doonaa abaalmarintii waayo waxaad sheegaysaa su'aashu waxay ku leedahay waxaad sheegtaa waxaad sheegtaa ninkii markii nebiga iyo abubakar salallahu calayhi wasalam ay ka hijroodeen maka una hijroodeen meesha la yidhaho madiina ninkii bacsaday ee faraska ku bacsaday ee gaalkaa yeryaday ninkaasaad magaciisa sheegi doontaa haddiina ay ka dhigo ninkaas maxaa loola jiray fircoon buha xasan calxaash fircoon buha waan ka jawaabaynaa wuxuu ahaa ninkaasi suraaqa birmaalik buu ah ninkii yeryaday ee yidhi oo soo qabqabanaya nimankaa baxay wuxuu ahaa ninkii gaalkaa ee magacaas suraaqa birmaalik la yidhaahdo daawadahaasi kuma guulaysan su-aashaa inshaa allah kuwa dambe ayuu ku guulaysan doonaa haddii ay ka dhigo ee ku soo dhawaada su-aasha shanaad iyo daawadaha shanaad ee t v-ga warsug t v su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ilaahay dartii falaan u ganay asxaabigii ugu horreeyey ee ilaahay dartii falaadhu riday ayaa sheegaysaa ama falaadhu ganay magacaygu waa faarax axmed deeriye su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waa sacad bin abi waqaas su-aashaas daawadaha shanaad aynu weydiinay su-aasha shanaad waxay ahayd waxaad sheegaysaa saxaabigii ilaahay dartii falaadhu ganay ama u riday waxa uu ahaa sacad bin abi waqaas radi allahu canhu waanu ku guulaystay jawaabtaas abaalmarintiisa ayaynu hadda yarba ku wareejin doonaa haddii la ka dhigo daawadaha shanaad ee t v-ga warsug t v isnaga ku wareejinay abaalmarintiisa haddii la ka dhigo xoweeye wax khayr qaba ilahay kaaga dhigo insha allah khayr baanu ku wareejinaynay intaas ayaynu galabta ku soo gabagabayn doonaa haddii la ka dhigo halkaasuu kasii socon doonaa inta rabadaanta inooga hadhay haddii la ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu